shirkii golaha iskaashiga khaliijka uga socday magaalada Al-Ula ee boqortooyada Saudi Arabia ayaa laga soo saaray dhowr qodob oo ay ku heshiyeen dalalkaasi. Amiirka boqortooyada Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al-Thani, ayaa ka qayb galay shirkaasi markii ugu horeysay muddo 3 sano iyo nus ah. Qodobada ka soo baxay shirka golaha iskaashiga khaliijka ee magaalada Saudiga ku taal ee Al-Ula ayaa waxa ugu muhiimsanaa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga military ee ka dhexeeya wadamada khaliijka carabta si loo ilaaliyo amniga wadamadan iyo gobolkaba. Ilaalinta ujeedooyinka sare ee u dhigan golaha iskaashiga wadamada khaliijka iyo sidii looga shaqayn lahaa midaynta dhaqaalaha iyo siyaasadda, dhammaystirka midaynta suuqa dhaqaalaha ee wadamada khaliijka, iyo dhisidda shabakad tareen, xoojinta nidaamka hufan ee dowladnimada, iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, soo celinta iyo xoojinta xiriirkii walaaltinimo ee ka dhexeeyay shucuubta wadamada khaliijka, meelmarinta aragtida boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ee wadamadani ayeen sixiyeen 2015 iyo sidii loo dhammaystiri lahaa midaynta waaxaha dhaqaalaha, difaaca iyo siyaasadda dibadda, iyo kobcinta kaalinta wadamada khaliijku ay ku leeyihiin gobolka iyo guud ahaan bacaalamka. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa u jaray Qatar xiriirkii diblomaasiyadeed iyagoo xidhay xuduudaha dhanka dhulka, badda iyo hawadaba. Waxay ahayd sanadkii 2017 markii lasoo mustaafiriyey muwaadiniinta reer Qatar iyo xoolihii Qatar laga lahaa ee ku sugnaa gudaha boqortooyada Saudi Arabia. Dalalkani ayaa ku eedeeyey inay Qatar taageerto argagixisada, waxaanay hor dhigeen dalabyo ay ka mid ahayd inay albaabada iskugu dhufato warbaahinta afka dheer ee Al Jazeera, taasi oo ay Qatarna ku gacansayday. Dowlado badan, kuwaasi oo u badnaa dalalka Muslimiinta, ayaa ku taageeray boqortooyada Sacuudiga iyo xulafadiisaba xiriirka ay u jartay Qatar, iyadoo dalka Qatarna uu xiriirdho cusub oo dhanka ganacsiga la bilaabay dalalka Iran, Turkiga iyo Pakistan siina xoojiyey kuwii diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada Sacuudi Carabiya wuxuu sheegay in dhammaanba dalalkii xiriirka u jaray Qatar ay dib ula heshiiyeen dalkan, iyadoo arrintanina ay imanayso kahor intaanu aqalka cad bannayn in madaxweyne Trump, wiilka uu sadega u yahay, sidoo kalena ah la taliye sare oo ka tirsan aqalka cad Jared Kushner, wuxuu bilaabay dadaallo uu iskugu soo dhoweynayo dhinacyada carbeed, iyadoo door muhiima uu ka qaatay xalinta shaqaaqadii khaliijka boqorkii Kuweyt ee geeriyooday Allaha u naxariistee Sheikh Sabah, taasi oo aakhirkii sababtay in Amiirka Qatar uu ka dego boqortooyada Sacuudiga. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay isku soo dhowaanshaha Sacuudiga iyo Qatar. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.